madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa markii uu horeeyay ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliland ay ka noqotay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera uu noqdo mid military oo ay isticmaalaan waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta oo ay hore u siisay xukuumadii madaxweyne Siinaayo waxaanu sheegay madaxweynuhu arrinkaasi in laga noqday garoonka diyaaradaha ee Berbera uu noqon doono garoon shacab ah isla markaana ay isticmaali doonaan shacabku garoonka Berbera ee in badan laga murmaayay ee maras ku dhisayeen ee la ahaa waa ciidan iyo ciidan kale muxuu laga qoray ciidankii waan ka warajiyay waa shibil maanta waxa la qoray habka uu weeyey weeyganna waxa ay marayaa kambalkii dhisayay airport-ka iyo tower-ka ee u rogay qalabkii diyaaradu soo degay wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan marayaa horta masar ma bari lagu soo jiray mid ka weyn waa shan kilomitir oo ka weyn oo dhinac walba u banaan oo badii ku ag yaalla oo cusub sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in la rajaynayo inuu garoonkaasi noqdo mid dakhligiisu aad u sarreeya uu noqdo isla markaana la tartamo dekedda magaalada Berbera amaba uu ka dakhli bato isagoona sheegay in diyaaradaha waaweyn ee caalamka isaga kala gooshaa ay adeegsan doonaan dhowaana la keeni doono qalabkii uu adeegi lahaa marka qalabkiisa lagu daro waxaanu ku talagalnaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka waaweyn ka qaadaan alaabta oo gudbiyaan dalalka xiran ka dheereeya tareenka ka dheereeya baabuurta haddii lahay dhahdo marka cirkii waa looga imanayaa badi waa looga imanayaa beriga waa laga imanayaa meeyar magaalada biyaha u badi wadooyinka sii kordhi nabadgelyada sii xaji intaasaan kuu sirdaraya adiga brasaabko asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera